ku xidno badda cas 24 TV. Hogaamiyaha Halmar xariidadkiisa waa kuma dowladaha adduunka ayaa la daala dhacaya wacyigelinta xanuunka fidaya coronavirus, halka ay dowladda Ruushka u heshay shacbi weynaha ah wacyigelinta coronavirus. Dowladda guunka ee Ruushka ayaa madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin ku amray in dalkiisu markay deewaayeen kulamada iyo isu socodka soo fasaxay 800 oo iskugu jira libaaxyo iyo shabeello. Talaabadan ayaa markii nadiifisay magaalooyinka ay horena dadka u deenwaayeen kulamada iyo socodka. Dhacdadan ayaa dunida ka yaabisay badina madaxweynayaasha dunida kaga dareenaya yaab iyo qosol, iyagoona xalkaasi aan ahayn mida hore looga fikirin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa saaxiibo dhow la ah xayawaanada halista ee waxgumada. Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.